بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومشتاق وحنا شركة شرائد وقبتي ما قيب كم إذا صحافة السمال لنا قرانا هرقيسة عند معينا نقولها الله الله بس يا بود إن مركز الشرفتة إيو عردقة إيو مركز قفن مديسة اللقو عيارو حلبانكا برخة شامع بطون سي كلام مركان ودقنا أنا قلفتي جي جماعة دركت شرفتي دي أنا ميل لقى قدعو أنا وقفت مرة وحوي يعني مهم يقسم نقصنا هاي كل من أحسن صاحب المانتين ميل الواجب كان كسر دواذا وركار ما بلش ذا دعوين كي يقدم بيع عالم كيان هل كان يدين كل وذاقنا ما أنت واحدين ونا أرين أجوبة سلام مركان الصومالي ده أنت بدن لوه لو حق ليو إن أي سميان أرنتن وحكلا معها ومركا أي تمادو دنك جوركا يقلي لتانك مستقبل لبقفو يسع المدين لكن إنت بدن صومالي ذا يدقن كودا يغو إلى لنيا أي هدنا كهر إمادان أرنتن وحاق قصيصا واح اللبان كترسن قولها الديغان كا أهنا اللبان كو أغلبية دا بدن بارلمان كسومالي لان وبرقة جامع بطون وها حلقان الرينتان سو شعبيهي كدب مركي قبر اي اسقبين وبدنا اي كالهلين لغونا مقا عابو مشتاغ اي حلقان كلا كل ميسا فقوق دادكا ديگانكا يوليبا قودهان هيراها اي كدلاتي مشتاغ اي الرينتان اصاب بندكتاي بلشدا وحانا اي شكتاي ان اي تهاي الرينتان وحسانا دهور اللغا سوق بي لكن دادكا قار اي ولي اميسيهين فكرة دا اه ان لسكو فقوقو تاو انت بدن دادكو استعمالان مقا عمدبان هذا به مشتاق أي أرنتن ينوفا فهني سينقو سجارة ويجي دونه فلقين كوبن نقص مين دونه أرنتن كأدن دعذذن توعد كاسي يولي با أرنتن أي كهل يسق بدن يدو دبرها وأه أرمها لحريرة إن دتك الله يبصوع سلامر كان أي سن أهين وح ونفسن دينيا يولي بدقنها لكن سومالي يولي أي كدن بيسو أيان سي وح بدن كذو أجانو أرنتن وح نكور يسني جوني سودو وحاد داواتي مقاشي ديجيستي أرينتا مشتاق بل محاكا غباحي محاسا أدوغو كم عينين لايد إن دادكان حلقان أي ولي أديك سنيان داقمدي هلا والله أدي أدي وحنتا هورتا وما سنتا هاي إن أرينتا هادا أدي أدي وحنتا هاي إن لفقوق إن قرنقا لغجرو إن صومالي أي سكو فقوق دو حقا قوركا إيا حقا ما كنو داقمدا أدي أدي وحنتا هاي مركا وحفي عن حقا الدينية نماها إن وحياو بضان نو لسكو فقوقان ويجران نن كانوا ننحل لبانا gabadhan waa gabadha qabay cunugna way u heysaa sida sheegtay marka si gardarra ayaa loo faquuqay taasna saxma ee waa tahay dadka qaar hal waxay leeyihiin marka ay magaalada socoto madhibaankii bay qabtaa waxay ku raacday lacag marka laga tago hadana waxaan aragnaa in hablaha Soomaaliyeed meel walba joogan Somaliland Somalia Nairobi meel any places oo hawa oo dunida way joogan haddana waxaa la arkaa inay guursanayaan cadaankii afrikaankii maxaa u diiday inay ku aqbalaan diintiisa dhaqankiisa Soomaalinimadkiisa iyo waliba sharafkiisa Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yiri qofka ugu wanaagsan ama qabiilka ugu wanaagsan aakhir haqa Ilaahay waa qofka Ilaahay ka cabsada marka arintaas ma la oran karaa waa sharaf ku dhac iyadoo la dhaliilayo aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qolkii ee uu ku cadeynayo in qofka mansabadiisa ay tahay inuu Alla ka cabsado iyo cibaadadiisa wa sax horta arinta wa saa sheegtay in dadka horta ee Soomaalida wadamo badan oo qurbaha ay aadeen sida North America kale waxa lagu leeyahay gabdhi Soomaaliyeed waxay la socdaan ama saaxib leeyeen ama qabo Jamaican iyo Brazilian iyo umada kale ee qoomiyada kale kuubane marka wa sax in cadaan xataa qabo oo mar walba ay soo galaan baraha bulshada marka taas in cadaankaas iyo Jamaican gaas gabdhahaas qabo lama fiirnaayo kan Soomaaliga nala dhashay la fiirnaayo oo markana dhaqan ahaan iyo diini ahaan la wadaago tayada kale bidgaan waxa la dhaho ma jiraan dadka Soomaaliyeed waa dad la faquuqay in waxyaabo qalad ay sameeyeen ama hilib ay cunaan waxa saa lagu faquuqay waa dadka dad Soomaaliyeed Soomaalida ka dhashay cirka kama iimaanin waa dad Soomaalida sax ah diintoodana haysto marka taas arintaas waa qalad walaal waa mahsan tahay wali waxaan ku gudajirnaa barnaamijkeena falqeynta arintan barqad batoon ilaa iyo haatan kama hadlin waxa uu xeerinaya sida qoysaska gabadha ay ka dhalato mushtaaq in arintan xaliyaan iyo waliba bulsho weynta reer Hargeysa laakiin su'aasha waxay tahay gooniyo in barqad batoon markii uu ahaa musharax kursiga haatan uu ku fadhiyana uu ololeynayay in bulshada boqolkiiba 95 la oran karo inay taageersanay maxaa marka siyaasadda ay imaado isaga lagu taageeraya marka ay imaado arrimo famil oo gabadhu uu qabana loo leeyahay waa nin madhibaana ama waa nin midga ama wax noocaas bal maxaa ka dhaxeeya
siyaasadda iyo tan qoyska, iyadoo la oran karo qoyska ayaa muhiimsan mar hadda imaado qof in la taageero. Waa sax horta, markii intii hore asaga oo xildhibaanka aad baa loo taageeray. Marka soomaalidu waxay taqaana qofka marka uu caan noqdo inay raadiyaan ceebiis. Marar badan ay dhacday qof baa madaxweyne noqonaya ama xildhibaan noqonaya ama wasiir noqonaya, waxaa la leeyahay hadda kahor buu gabar kufsaday, hadda kahor buu saani ahay, ninkan waa midgaan, dhalashadiisa taariikhdiisa waa saas. Marka soomaalidu waxay ceebta la raadiyaan qofka marka uu soo caan baxo ama soo shacab baxo ayay ceebaha la raadiyaan, dhaqankoodana waa saas. Wahgaag, marka laga soo tago arrimahaasi, Soomaali badan baa ina daawanaysa inagu xiran meel walba dunida ka joogta, bal dardaarankaaga maadaama aad tahay nin qabiira isla markaana aqoonyahan xeel dheer arrimo badanna wax ka og, marka ay imaado famil ahaan maxaa ka dhalan kara arrintan soo shaac baxday mustaqbalka caruurtase ka iman doona qoyskan, gaar ahaan hadda weliba hal cunug baa jooga la dhahay sida ay sheegtay, inkastoo aysan carabaabin wiili gabar wuxuuya, bal maxay tahay mustaqbalka ama la oran karo uu ka iman karaa caruurtaas marka ay garaadsadaan bulshadana soo dhexgalaan? Wallaahi dhib weynaa ka dhalan kara. Hadda inta ayaan isheeg joogto hadda caruurta dhalan doonto iyo waxyaabaha ilmaha yaryar oo hadda soo korayo dhaqamo xun iyo mustaqbal xun ay ka faa'iidayaan. Kama faa'iidayaan horumar, kama faa'iidayaan diin, dhaqan wanaagsan kama faa'iidayaan. Marka ilmahana markooda horeba dhaqankaas laguma albaabiyo, lama baro in qofkan oo diintiisa ay saas tahay, qofka inuu midgaan yahay, qofka inuu xun yahay, qofka inuu jirir yahay, dhaqamadaas qofka horta ilmaha lama baro. Bataatanba waa dhaqan aad u xun, soomaalidana waxay aad isku fuqdaa. Qof baa arkaysaa hadda Soomaaliya kula markaan joogi jirnay, qof baa arkaysaa dhaawac meel yaallo, markaasa waxaa laleeyahay qofkan yuu yahay. War qofkan dhaawaca qaada yuu yahay, intaa iska deysaan qofka horta qaada oo dhiig joojin u sameeya, isbitaal geeya. Marka soomaalida qabiilka iyo dhaqamada aad micnaha ugu liitaan, waxaa kala weyn inay dhaqan wanaagsan iyo diinta fiiriyaan, waxaa kala weyn xagga qabiilka. Marka da mustaqbal xuna laga dhexli karaa isla yawla. Wahagaag, qodobka ugu dambeeya haddii aan ku siiyo su-aashan si aad faahfaahin u siiso adigoo soo koobaya waqtiga inahaya, maxaad kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aaminsan arrimaha madhibaanka waa jareer, waa midgo, waa adigu wax walba oo xumaan u keeni kara qofka niyadiisana ka jabin kara, si looga baaqsado hal iyo laba maxaa ka oran lahayd? Iyo waxaan ka oran lahay horta in la isfaquuqo, in la iska joojiyo. Soomaalida waa dadka ugu nasiibka badan caalamka, haddana waa dadka ugu nasiibka xun caalamka. Markaan dhahay way ugu nasiib badan yihiin, waa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, adduunka lagama helo. Wadamada wadan walba wuxuu leeyahay qabiilaad kala duwan iyo luuqado kala duwan. Marka ani Ilaahay wuxuu nasiiyey dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Marka la dhaho waa dadka ugu nasiibka xunna, waxaan ka wadaa waa dadka micnaha mar walba qabiilaadka iyo waxyaabaha dhaqamada isku faqiiqo. Hadda waa arkaysaa qof baa kugu yeeraayo noo midgaan baa tahay, laangaab baa tahay, kan baa tahay, dadka ugu yeeraayo. Marka waxyaabahaas waxaan leeyahay laiska joojiyo, diineen ma banaano, dhaqan ahaanna ma banaano. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kuwii oo waxaas aan ku dhaqman inuu Ilaahay naga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin ayaan. Saaxiibayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin waqtiga ay nala qaadanaysaan iyo halkan warbixinada aad ka daawanaysaan. Tan iyo kulanti dambe, barnaamij Caynkan oo kale intaan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.